sanado ka hor waxa Soomaaliya caadi ka ahaa qaadashada lacagaha aan sharciga ahayn ee la siiyo xubnaha ku abtirsada dawladda si dadka dhiibaya lacagahaasi loogu fududeeyo howlaha ay kaga baahan yihiin xafiisyada qaar ee dawladda. Iyadoo dawladda ka duuleysa arrinkaasi ayay waxa ay magacowday guddiga ka hortaga musuqa oo shaqada ay u xilsaaratay ahaa baabi'inta iyo yareynta musuqa, kaasi oo dib u dhigay horumarka sharciga. Guddigii dhowaan loo xilsaaray arrinta ka hortaga musuqa ayaa faahfaahiyay sida ay u wajahayaan howlaha loo xilsaaray ee ah ka hortaga musuqa, waxaana dhammaan hay-adaha dawladda ay fareen inay ka shaqeeyaan maamul wanaagga. Dhinaca kale, waxa ay tilmaameen in wax walba oo musuqa ku saabsan uu yahay mid aan wanaagsanayn, loona baahan yahay in laga fogaado. Sidee looga hortegi karaa waxaasoo dhan ama loola dagaalami karaa? Waxaa loola dagaalami karaa inay jirto foorumyadan iskaashi, xiriirka, wada shaqaynta iyo isdhexgalkiha ayaa loola shaqayn karaa. Waxaan rabaa si gaar ah in aan uga hadlo hay-addan ujeedada ay rabto inay samayso ama istaraatiijiyadda u degan noogu horeeyo afarta bilood ee soo socoto. Waxaan rabnaa kow inaan samayno xog abuurin guud ee dhammaan wasaaradaha inaan soo marno si aan u ogaano waxa ka jiro guud ahaan wasaaradaha, xag maamul iyo xag maaliyadeed iyo xag shaqaale. Intaba annagu kaashan karno hay-adaha ay khusayso, insha allah waan kaga faa'idaysan karnaa guddiga shaqaalaha rayidka ayadan iyo agaasimaha ay markaasi khusayso, gaar ahaan wasaaradda xilliga aan dulisaano. waxyaabaha kale oo aan rabno waxaa ka mid ah inaan samayno, inkastoo ay aad u dhibbadnaan doonto, laakiin wax walbo qaraan waa la laqaa. Mas-uul walba ee dowladeed, maxaad leedahay mas-uulo? Markaad nasoo gelaysa maxaad nagu soo gashay? Markaad naga baxaysana maxaad naga baxday? Taasoo ay noqon doonto in laisu dheeli jiro xatooyo maamul la musuqay iyo waxyaabaha la mid kale sida loo xalin lahaa. Dhammaan xeerarkii waa loo dejiyey, way diyaarsan yihiin, habraacyadihii iyo siyaasadihii lagu hagi lahayd way yaalaan. Waxaan rabaa sidaasoo sida mid inaan lagu bishaareeyo agaasimayaasha guud ee halkan fadhiyo iyo barka sekretariga iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka. Hay-addu waxay ka mid noqotay guddiyada caalamiga ama hay-adaha caalamiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waad ogeedeen 14-kii bishii ay wasteen soo dhaafnay waxaa la balanjigareeyey xeerka kahortaga ama dagaalanka ee qaramada midoobay. Tan iyo markii la magacaabay guddigan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u soo qabatay musuqa mas-uuliyiin sarsare. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.